السلام عليكم سيدتين في عندهم أنا في عنا ما شاء الله إن ساكل حواسيب كل بعد يجوبه مرك عدي من الأسمان كانتين يا إن هذا ورتك سوق على الحمد لله وحاول أنت زيارنا يتيم كنت بظن ويجتك هنا أنا كل جيا لوينو لكن ماشي شلا صبرتين فهمتين يا إن مخالك أنت هراء أكو داوتين موجية إنك لا أكو داوت دونتان مرك قرا عن أرجنا باورت انتي ادي جرين باورت مدشو استاجد هور اي باورت مدشو ادي جت لغري الجوامع دول هور ما دول هبل حتى لو انت هيدا وين هاجت وين هور هذا دبلوسي هذا كانت كمان حنا منو سلام يا الحمد لله وصقر على مفانتين guys waxa soo aadnay magaalada banaankeeda aan la soo waday waxa safarkeena noo gaaminay gudoomiyaha degmada marka sida haddii sheeg waxa soo dhaafnay agaarane waxaan la magaalada gudheeda oo ku daashin soo baxa banaankeeda aan soo tuso soo goob waxa imaane aad badan oo gaari tusaya banaankeeda imaano watana horta meel magaceedu waxa ay ugu dambeysay cagaaran meel dhaamara soo dhaafnay ugu dambeysay yaani banaankeeda saas ayna masii ahan in haamankaas waxa way meeshii oo shidaalka lagu keedi jiray ay joognaa gaari magaalada ka imaano taas ma arki kartid horta suuq suumaayay joodahay taas mujeedii
intan waxa la ayuun jeem fantastic swag waxa la marka ninku waan soo waayay darbigan waa hay'adda NGO waa hay'adda kaliya ee wax qabadka bulshada ee degmada marka iyo nabaaxigeeda sax laga soo bilaabo 1900 ilaa hadda wax u qabato dadka masaakiinta daran waxaan aasaastay Allah u naxariistay maama maana xaaju cali ciise Allah ya raxba sultaan xaaju cali ciise gabadhiisa maasha Allah waa derbiga soo dhaafayno hay soo kamid tahay meelaha yaani qadiimiga ah ee magaca ku leh Macadey soo anigana ujeedkayna waxa waa magaalada waxay caan ku tahay in aan soo wada booqano oo bulshada nagu xiran aan la wadaagno ee waxa imaanay buufo bacaad fantiil dadsal iyo sheegay buufo bacaad ee waxa waa masha Allah waa qurux xareed iyo doog iyo waxa ku dhex guryahan aan waa jeclahay bartanka waxa ku dhex saxantarka waxaan saa u jeclahay leeyahay waxa laga sameeyay waxa ku dhex waa la wada jabahadeenoyaa ninka gudoomiyaha maanta lagu waa lagu saarayaa buuraanka iska arag sorry dhaqso si kale buurta buku yes how I kala been noqotay galabtii waxaan u soo wada hadlay soo inta waxaan ku leenahay haban iyo jeer ka guys in lugays badan kadib waxa ay maanay goobta qaaciga lagu qabanayay ee baawurta dambiyeen dadkii dhan way wada fadhiisteen yaa halka soo daalnay quruxsan markay tahay waa jeclahay qurux mahano gabal dhac markay sii noqonayso kaalis ka arag yaa إلهي مسيح
balki wuu dhacay meeshaan ka ban lagu tuminaa buuq subaxan yaa buleedka markaa joognaa markana waa taas iftiimaysa mid kale yaa.